marka waxa tusaalaha kale ku jira waxay tahay Soomaalidu waxay ku daba dhumayeen siyaasi min siyaasi ah oo cid macan sida kortaas oo kale uu horka caa markii dadka dal alla meeshu kala dhaxway way taageerayaan ka dib urdayaan aleel saasan ku dooranay qayb wareysigeena ka mid ah oo qaybaha dambe markii la gaaro ama qaybaha dhexe aan qofka ku weydiino su'aalo aan ku jirin su'aalihii aan hore ula wadaagno su'aalo kadis oo kooban aad u tira yarihiin jawaabtoodu isla meeshad uga fikiraysaa oo ma aha wax oo u baahan inaad la raadiyo diyaar ma u tahay inaan ku weydiiyo su'aasha koowaad way weydiin kartaa diyaar aan u ahay inkastoo aanan kadis kusoo talagelin waayahay su'aasha koowaad aan ku weydiina waxay tahay da'daada maanta da'da aad jirto marka dib lagu celiyo tusaale 20 sano 10 sano 15 sano da'dee soo qaadatay noloshaada ugu fiican amaad isleedahay da'daasaad isugu kaa toosnay maanta waxaa u dhahay abwaankii 73 mid weli soo socda iyo saaka waxaa jooga saddexdaas xilliba adduun lagu sifeeyaa waxay taladu kuu suubantaha subax aad joogta marka saaka subax ay ka qurantaha maba jiraba su-aasha labaad waxay tahay dadka soomaaliyeed ee caanka ah ee maanta aad taqaanay ama sheekhle amba fanaanle amba abwaan ama meel kasta ay joogaan haddii maanta fursad laguu siiyo inaad isku fasal noqotaan oo aad wax isla baratan yaad jeclaan lahayd ama dooran lahayd oo wax walba lahaa qof shiiqa ah baa lagu ogolyah inaad wax isla barataan ood 4 sano koorse isla qaataan amba aad wax isla barataan lagu ogolyah qofkaasi uu kuu noqon lahaa maculumada dhankeeda aadaa ma waxaa aadaa adiga oo dooqaadinacaad rabta dooraadi hal qof bisaa lagu ogolyah yaad dooran lahayd hal qof haddii aan wax isla barna ay noqota miyaha wallaahi qof aniga wax iga faa'iidaa marka mase qof aan wax ka faa'iidaa macnaha qasab waa qof aad fasal isla fadhidaan oo excess la idiin diraayo ood isku cashirtiin waxba kale faa'iidaysa wallaahi dadka aysan usuurta dadka waxaan dooran lahay dadka aysan suurtagelin in la wareysto oo wareysyada iyo maaragtay ishaga aysan usuurtagelino dadku ay perception kalena ka haystaan ayaguna hadal aan dooran lahan dhihi lahay war dadkaas aan isku fasal noqona si aan jaanas u helo warne waxay waxaan waxa u samaysa farmaajaa kamid ku dooran waxaan kudaa wax badan aan weydiinahay oo maanta qof weydiisa aysan jirin warne waxa u qaladaan dhihi lahay jaanas aan weydiin lahay su-aasha kale waxay tahay ma taqaanaa nin la dhaho maxamed cabdullaahi cumar maxamed cabdullaahi cumar dhali miya may dhali maxamed cabdullaahi cumar karaala maxamed cabdullaahi cumar afnafa may maxamed cabdullaahi cumar maxamed ay maxamed day ma taqaan leena la soo dhaweey laakiin dhali hadaan dhaa saaxiibkiisa way su-aasha ugu dambeysa su-aalahaas waxay tahay kadiska ah tusaalaad markaan wareysiga dhameyno waxaad aadaysaa xaafadaada tusaale gaari ma wadatid inaad mooto raacda rabtaa markaad laamiga tagtay aad mootada raacayso ma waxaad ku xulataa jiro mise matii ku imaataa raacda wallahi waxay ku xiran tahay waqtiga haddaan dahsana mid dhamaada ma raaco iyo mid nin odaya u wada ma raaco mid nin dhalinyara oo biiba u wada raaca haddaan dahsana haddii laakiin caadi aan iska ahay nimanka odayaasha aan iskaaga codayaa intaas mootada isi socotana waa iskaaga sii dhex fikiraa